halkan waa City FM 88 MHz ayaad naga dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen khamiis ay sii hoyanayso jumco ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12-ka bisha 8-daad agoosto sanada 2022. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona haddii uu rabba qadarna waxaa qayb ka noqonaya doorashada aqalka sare ee galmudug oo lasoo gabagabeeyey. ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka hadlay khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo madaxweynaha jumhuuriyadda soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo kulan la qaatay safiirka dowladda sweden, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee lagu qabtay magaalada kismaayo, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka puntland oo toddobaadkan lagu lafaguray xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi, mid ka mid ah musharixiinta mucaaradka ah ee u tartamaya jagada madaxweynaha soomaaliya oo iyaduna markaasi ka hadlay sida loo soo xulay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, mas-uuliyiin xilalka ku kala wareegay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi, wasaaradda deegaanka puntland oo kulan ka furtay degmada baran ee gobolka sanaag. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka caawa iyo soomaaliya. anigoo cumar guuxa ayaa soo saaray, halkan idin kala socodsiinayo saaxiibayaal. ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idin ka leenahay. habeen wanaagsan, waxaanu ku bilaabaynaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug, gaar ahaana magaalada dhuusamareeb oo doorashadan lagu qabtay ayaa maanta lagu doortay. doorashadan oo ku dhacday hab gacantaag ah ayay xildhibaanada baarlamaanka galmudug ku doorteen 6 xildhibaan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11-aad ee dalka. Saciid Siyaad Shirwax ayaa noqday senatarkii ugu horreeyey ee loo doorto golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, kadib waxaa tanaasulay Maxamed Daahir oo isaguna la tartamayey, waxaana uu Saciid markaasi u codeysay 87 xildhibaan. 2 xildhibaan ayaa diiday mana jirin cid ka aamustay. Yuusuf Geel Ugaas oo isagana loo garan og yahay dhegay ayaa ku guuleystay kursiga 2aad ee xubnaha aqalka sare ee galmudug ka soo baxaya kadib markii uu tanaasulay Daahir Faarax Siidow, waxaa isagana ogolaatay 87 xildhibaan. 1 xildhibaan ayaa diiday halka mid kalena uu ka aamusay. sidaas waxaa uu ku noqday senator. sidoo kale Cabdi Axmed Dhuxulow oo isagana loo yaqaano dheerdheer ayaa amaba dhegdheer ayaa isagana ku guuleystay kursiga 3aad ee doorashada aqalka sare ee laga soo doorto galmudug kadib markii uu tanaasulay Nuur Xasan Guutaale, waxaana gacantaag xildhibaanada ku codeeyay gaarayeen 86 xildhibaan, waxaana diiday 2 mudane, hal ka mid ahna waa uu aamusay. sidaasna senator ayuu ku noqday. dhinaca kalena Samsam Daahir Maxamuud ayaa ku guuleysatay kursiga 4aad ee aqalka sare oo isagana laga soo doorto galmudug, waxaa tanaasushay Farxiyo Daahir Guure, waxaana Zamzam ay heshay codad gaaraya 89 cod. xildhibaanada galmudug ayaa iyagana codkaasi siiyey oo waxay ku noqonaysaa senatarkii markaasi 4aad ee ka yimaada dhinaca iyo galmudug. dhinaca kalena Cabdikariin Macalin Axmed ayaa ku guuleystay kursiga 5aad ee aqalka sare kadib markii uu tanaasushay Ismahaan Cabdi Xuseen oo la tartamaysay, waxaana markaasi isagana ogol u codeysay 86 xildhibaan. 1 xildhibaan ayaa diiday, 2na waa ay ka aamuseen. sidaasina waa uu ku soo baxay. sidoo kale Duniyo Maxamed Cali ayaa ku guuleysatay kursiga 6aad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kadib markii ay tanaasushay Qadru Cabdullaahi Isaaq, waxaana ogol u codeysay 88 mudane, ma jirin xildhibaan diiday, 1 xildhibaan ayaana ka aamusay. galmudug ayaa ka mid noqonaysa maamulada 4ta ah ee ugu horreeya ee qabtay doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya. horey waxaa ugu soo bilowday deegaanada dowlad goboleedkaasi jubbaland oo magaalada kismaayo lagu qabtay, waxaa sidoo kale xigsaday maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo isagana xildhibaano qaar inkastoo laga tegay hadase yeeshee maamulkii 2aad ee doorashada lagu qabtay markaasi noqday. dhinaca kalena
puntland ayaa shalay lagu qabtay waana maamulkii ugu horeeyay ee gabi ahaanba xildhibaanada ka imaanayay soo doortay isla markaana aqalka sare ee baarlamaanka ka mid noqonaya isla markaana ku metelaya dowlad goboleedkaasi puntland isla maanta waxaa qabtay maamulka galmudug intaasi kadib qaar ka mid ah senatarradii la doortay ee ka mid noqday xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa goobta ka jeediyey hadallo mahadcelin ah oo ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo markaasi iyagu siiyey codka kalsoonida dhinaca kalena waxaa ku xigi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciriro oo isagana la dardaarmay ee dhammaanba senatarada iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug sida ugu muhiimsan ee ay u qabteen doorashadan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaase kale uu xigi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi galmudug oo isaguna dhankiisa jeediyey hadallo kooban oo uu kula dardaarmayay dhammaanba senatarada ku soo baxay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya runtiina maadaama aan ka da'weynahay afarta sano oo soo socotay inii odayga balmarkaaha lagu riixo maxamed daahir maxamed waan u amaal gudi doonaa waan uga ogaan doontaan waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye oo asaguu noo ogolaaday masaxa inaan soo fulno waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaar ugu mahadceliyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo aan runtii dalka doorashadiisii suurageliyay iyo haddana meel kasta uuta ee u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan oon caddayno ballanqaadyadii iyo matalaaddii aad nagu aaminteen inaan ka soo baxno aad baan idinkaga mahadcelinayaa codkiina aad iigu hiiliseen haddaatiin xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug soo dhawaada waa idin soo dhaweynayaa culays unbaa inaga degay waxaana fiican inaynu horay usii soconno cid kastoo kolay soo baxdaba shaqaadag baa sugaysa oo waddankana annaga ka gudbi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa sida natiijadu ay u dhacday oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hannaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa markaa soo dhawaada mar kale waxaan marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan tii galmudug iyo tii qarankaba waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo waxaad ku guulaysateen kalsoonidii galmudug hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay oo aad iyo aad u culus keliya waxaa harsan maamulka hirshabeelle oo la filayo in saacadaha soo socda madaxweynaha dowlad goboleedkan hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe uu soo saaro liiska musharixiinta u tartamaya qabashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaana guddiga doorashooyinka ee qabanqaabinayay ee weliba dowlad goboleedkan hirshabeelle ayaa iyagana soo gaaray magaalada jowhar dhaqdhaqaaqyo ayaa socda kuwaasi oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya dhinaca kale isla wararka hirshabeelle ayaan dib ugu soo laabanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedkan cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe ayaa ka tacsiyeyey isaga oo weliba ku hadlaya afka golayaasha dowladda waxa uu tacsi u diray dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo shacabka hirshabeelle ee uu ka geeriyooday allah u naxariiste wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka hirshabeelle marxuum cabdulaahi maxamed rooble oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee muqdisho madaxweyne cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe ayaa marxuumka allah uga baryay in jannadii firdowse uu ka baraabiyo qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu allaha ka siiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka soomaaliya iyo sidoo kale kaalintooda ku aadan taageerada dhaqaale ee beesha caalamka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa warbixin ka siiyey safiirada xaaladda guud ee dalka iyo hannaanka ay u socoto doorashada golaha aqalka sare
ee dalka howlgallada laga wado deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda kale ee waddankaasi Kenya oo ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah. Markan waxaan eegi doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Nuur ayaa kulan magaalada Muqdisho uu kula qaatay safiirka dowladda Iswiidhan u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta garsoorka Soomaaliya. Kulankan inta uu socday waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray waxyaabaha ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka, maadaama Iswiidhan ay qayb ka tahay dowladaha deeqda siiya Soomaaliya oo weliba dhinaca walbala. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankan muddada saacadaha qaatay, islamarkaana u dhexeeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Iswiidhan u fadhiya Soomaaliya. Dhexmaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wafdiga hoggaaminaya safiirka dalka Iswiidhan Staffan Teller oo maarata ku saabsanaa maadaama ay Iswiidhan iyo maarata EU-da yihiin maaragtay qaran bixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo iska wareysteen. Waa ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey guud ahaan habka iyo hannaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo bacda maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan. Dowladduna inay maaragtay ku dadaaliso ra-iisul wasaaraha wadada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey. Dabcan way nala joogeen maaragtay ka warhayaan, waxay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto. Sidoo kale wasiirku waxa iyo safiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaariteeda shanta sano ee soo socda oo meel dhexe oo gabagaba ah qaybtii horreysay ay marayso ay soo dhammaatay wadatashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee baaxadda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa uga mahadceliyey wasiirku maaragtay Iswiidhan oo ay maaragtay si fiican gacan uga geysatay dhismaha iyo dayactirka wasaaradda oo sanadkaas sanadkeedii ama waxaan odhan karaa December sida ay ahayd wasaaraddani aada maaragtay looga maantana meel Kundu Yuusufa oo maaragtay shaqaaluhu ku shaqeeyaan oo maaragtay maaragtay indhuhu qaban karayaan quruxdaa leh haddii aanay dowladda Iswiidhan aanay gacan ka geysan lahayn. May dhacdeen maaragtay wasaaradda in maaragtay dib habeynta iyo dayactirkaas lagu sameeyo. Dowladda Iswiidhan sidoo kale waxay gacan ka ay maaragtay dhistay oo ay maaragtay dhammaystirkeedii lasoo dhammaystiray xabsiga Baydhabo oo wax weyn ka bedelaya habdhaqanka iyo qaabka loo hayo maxaabiista. Waa xabsi standara ama xarun aan idhaahdo standara oo maaragtay lagu dhaqan celinayo ama lagu rehabilitate gareynayo maaragtay dadka maaragtay dembiyada geysta. Waxaa kale oo maaragtay ay qeyb weyn ka tahay barnaamijka gacansiinta iyo maaragtay in cadaaladda ama garsoorka loo dhaweeyo bulshada, barnaamijkaas oo la yidhaahdo barnaamijka xallinta khilaafaadka maaragtay ilaa iyo maaragtay 26 xarumood ayaa si maaragtay tijaabaha loo howlgeliyey. Waxaa ka muuqatay inay maaragtay hab iyo hannaan maaragtay la jaanqaadayo dhaqanka iyo duruufta dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ku rajaynayaa inay maaragtay kordhin doonaan
sanadka dambe wasiirku intii ay maaragtay wada maaragtay wada joogeen ee shirka ay ku jireen waxaa laga wada hadlay sidii maaragtay loo xoojin lahaa iskaashiga iyo maaragtay maaragtay sida ugu fiican ee loo isticmaali karo dhaqaalaha iyo maaragtay adeega ay dowladda Suudaan ama guud ahaan European Union-ku ay gacan ka geystaan maaragtay Soomaaliya barnaamijyo kala duwan oo kale kala shaqeeyaan oo cadaaladda khuseeya, horumarka iyo dimuqraadiyadda khuseeya, caafimaadka khuseeya maaragtay laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta diiradda la saaray sidii qorshaha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka shanta sano ee soo socda ee loo dardargelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaaf la sheegay in uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed farmaajo Abuukar Cali Maxamed. waxaa la yiraahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday meesha lagu heshiiyey ma ogol. waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono. Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha musharaxiinta ah ee saacadihii la soo dhaafay qaarkood warbaahinta la wadaagay khilaafka la sheegay in uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa. waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxweynaha ay u taagan yihiin u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed iyo inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamiyleyda siyaasadeed. waxaa la yiraahdaa doqoni meesha lagu dagaashay ogeeday meesha lagu heshiiyey ma ogol. waa heshiisaan nahay dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo dalkaas qaro ka sii dhacaya. aniga madaxweynaha dhammaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro dhammaanteenna dalkaas ayaan u shaqaynaa, dalkaas ayaa naga weyn. wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akhrisin soo maahan. cid aana taagay iyo cid aan kasoo horjeedo malahan. wada shaqaynta waa waajib weyn. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City. aad aad u mahadsantahay Abuukar. qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal. meel ka soo joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idin ka leenahay. 89 MHz ayaad naga maqlaysaan. shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa todobaadkan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi, waxaana gebi ahaanba ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedkaasi, iyadoona kulankan uu guddoominayay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan. inta uu kulanka socday, waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo wejigiisa saddexaad wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in dalka uu kusoo bilowday. waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray oo looga hadlay amniga guud ee maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana deegaanada lagu wadanay doorashooyinka ka dhacaan sida Garbahaare iyo Kismaayo. inkastoo Kismaayo doorashooyinka aqalka sare si nabad ay uga dhaceen, haddana waxaa soo socda doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyadana Garbahaare ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo. markii uu soo gabagabooyay kadib, Saleemaan Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale hanuuninta dadweynaha ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay. waxaa noo qabsoomay shirka caadiga ahaa ee golaha wasiirada, waxaana noo sheergareynayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Maxamuud Siid Aadan. waxaa loogu hadlay afar qodob. qodobka koowaad waxaa laga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Jubbaland iyo amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka argagixisadu beryahan ay maxaa tiraahdaa ku hayaan Soomaaliya guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland. intaa kadib waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda caafimaadka arrinta coronaviruska. coronaviruska sidaa la socotaanba beryahanba wuxuu sameeyey maxaa tiraahdaa dardar kulul, waxaana u dhintay dad fara badan,
ayadoo dadka qaarna ay qaataan maxaa tiraa talaalkii laba jeer talaalku qaatay talaal ay qaateen ayaa dad qaar ay ku dhinteen sidaas la aligeed in ay jirto caqabadii iyo dhibaatadii coronaviruska in lagu dadaalay in la xirto maxaa tiraahda afxirka lagu dadaalay in la isticmaalo maxaa tiraahda aaladda maxaa tiraahda gacanta lagu dhaqdo ama gacanta la marsado intaa kadib waxaa haddana maxaa tiraa la ansixiyey waxaa la ansixiyey isbeddelka miisaaniyadda 2020 waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha wasiirada iyadoo loo gudbin doono golaha maxaa tiraahda sharci dejinta inta kale waxaa laga hadlay warbixin laga dhagaystay wasaaradda beeraha oo soo gudbisay dhibaatada ka jirta dhinaca maxaa tiraa dalagga xoolaha beeraha iyo maxaa tiraahda waxqabadka ee loo baahan yahay in dadku ay tacbadaan beeraha midda saddexaad waxaa looga hadlay waxaa warbixin laga dhagaystay wasaaradda cadaaladda oo qabatay shaqo muhiima midda kale waxaa laga soo qaaday maxaa tiraahda dagaalada argagixisadu ay ka wadaan beryahan maxaa la dhihi jiray baarsanguuni meesha la yidhaahdo buulagaduud iyadoo ay maxaa tiraahdaa ay ka faa'iidaysanayaan waqtiga doorashada ah sidaas la aligeed dowladda jubbaland waqti walba waxay samayn jirtay isku tashigaas ay dowladda jubbaland samaysay waxaa laga hortagay in meesha ay ka soo duulayaan loogu tago dhinaca kalena maamulka puntland ayaa iyagana waxaa ka dhacay shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada iyadana uu guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi saciid cabdulaahi dani arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladii ugu dambeeyey ee doorashooyinka puntland iyo kuwa kale oo dhowr ah ayaa looga hadlay maxamuud cali cumar daacad markan haddii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa shir guddoomiyey shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee maamulkaasi puntland oo looga hadlay todobaadkan arrimaha amniga xaaladda caabuqa covid xaaladda gobollada degmooyinka iyo sidoo kale siyaasadda biyaha puntland kulankan golaha wasiirada waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi puntland axmed cilmi cusmaan kirash waxaa sidoo kale looga hadlay ciyaaraha gobollada puntland ee ka socda magaalada garowe ee caasimadda maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa bogaadiyey in ciyaaraha gobollada puntland ay si weyn u xoojiyeen isdhexgalka bulshada dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka maamulka puntland madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta ay khusayso in dhammaan hay-adaha maamulka in loo baahan yahay mas-uuliyad dheeri ah oo la iska saaro sidii ciyaaruhu si qurux badan ay ugu soo dhammaan lahaayeen laguna wado islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaanba wasaaradaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi puntland gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulkaasi haddaba waxaan eegaynaa saaxiibayaal mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ee lagu magacaabo daahir maxamuud geelle ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada dalka laguna soo dooranayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaana uu sheegay in doorashada hadda ka dhacaysa qeybo fara badan oo ka mid a dalka ay tahay mid iyagu musharaxiinta qaarkood lagu xiray shuruudo aysan ka soo bixi karin taasi oo keentay in siyaasadda laga riixayo oo aanan loo rabin inay ka qayb galaan islamarkaana ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya warbixintan waxaa soo koobaya zakariya cusmaan cabdi daahir maxamuud geele oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya jagada madaxweynaha soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka loo soo xuliyay xubnaha baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya daahir oo shir jiraed ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in waddada loo maray soo xulista xildhibaanada aqalka sare ay tahay mid cadaawad ka dhex abuuri karta bulshada deegaanka waxa uuna dhaliil u jeediyey madaxda maamulada dalka deegaanada hadda ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen inaysan sax ahayn sida ay wax u wadaan maamulada dalka doorashooyinka ama xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare
runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah, waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedii naftidooda, waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas waxa uu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhacaanay ahayn, ma haysano anaga mudanayaasha hadda soo baxay. Waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysa amba meesha soo geli maysa, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaad ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa cidda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kasta jooga inaan xasuusiyo, doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyay. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro, oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intooda badaneed ay banaanka ka taagan yihiin, maxaan ku yidhaahdaa xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waanwaan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, daa xaqiisina waa uu raadsanayaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hannaanka kala adkaashada ah, ismuuqilinta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeka Soomaali, warbaahinta City. Aad aad umahadsan tahay Zikriye. Markan haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ayaa xilalka ku kala wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay. Waana wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka cusub ee dhabaan uu magacaabay wasaaraddaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Abuukar Cali Maxamed. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi uu xilka ka qaaday, mid cusubna uu magacaabay wasaaradda. Munaasabada xilalka ay ku kala wareegayeen waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Saciid Cali ayaa u mahadceliyey wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, waxaana uu sheegay in xilka uu yahay qor isku dhiib. oo runtii mayla raayu saada waqti fara badan, maadaama maqribkiin hadhowi runtii waqti fara badan unan haysan runtii fayl hada lahaytay inuun intaha ka bandhigna runtii muuqaaladii iyo walqobadkii runtii halkiisan aan roogi runtii anoo kaaladaw dhammaan agaasimiyaalka wasaaradda iyo shaqaaloba runtii iyo wasiir ku-xigeenkaba walwiin oo ADA-d laankooba kornayaan in qobsoomi walaa una intanka kooyna way bahaytay runtii baahiyo ADA-d shal gidisan oo laankooba korna runtii walaa anka wiin una haddaana inta ka sheega koran wayba kuma deer runtii baahiyadaasi iyo anoo madaas ha ku qaadda hal ila ma runtii qodobadan ku weynaay runtii un warku qoban aan ku qaadan doona runtii wasaaradda runtii inta badan reer Baydha way ba aragayaan TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed oo Baydha yaani ka yaalan bisiyeel aragay runtii kubaaxad weynta runtii degmooyin fara badan iyo meel raayo si idaacada oo Koonfur Galbeed runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la ta. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Ilyaas Cali Nuur ayaa ballan qaaday in uu si anba qaadi doono howlaha wasaaradda. meel badan ama ilaa raashan isku sheekaysani meel badanna ka sheegay markii wadaagay sadaacad ah nadiifnimo ka jirta qalb nadiifnimo ka jirta aan iska hadalni waana meel ilaa raash wal badan aan ku wada hadalni taasna ka amaanay wasiirka ADA-dan maasan wasiir ADA-dan maasan ta kala dadaalkii iyo juhdigeed ha qobati ma idamin qobana awlaadamin qobana Koonfur Galbeed aan qobati dawladda Koonfur Galbeed aan qobati mayba kalena jazaakallahu khayr thank you ya kalena ADA-dan maasan ta Abuukar Cali Adaabe Abuukar yare warbaahinta City. Aad aad umahadsantahay Abuukar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu magaalada Baydhabo ku gudoomiyey shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray todobaadkan xaaladaha amni ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedkaas ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo arrimaha caafimaadka, maadaama xaaladda COVID-19 ee dalka ay dib u soo laba kacleynayso wejigii saddexaad dalka uu gelayo. waxaa sidoo kale shirka diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa
waxaana dadka lagu faray inay qaataan face mask kuna dhaqmaan talaabooyinka ay qaadayso bay soo saarayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed iyo midda federaalka arrimaha gargaarka deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi waxaa xilligan ka taagan xaalado adag sida degmada waajid iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay ka mid yihiin kuwa hoos yimaada degmada xudur ee gobolka bakool waajid waxaa dhawaan laga soo sheegay in xaaladdii amni iyo sidoo kale middii gargaarba oo bani aadamnimo ay ka taagan tahay oo weliba aanan la qiyaasi karin caqabadaha ku soo fooda leh shacabka halkaasi ku dhaqan geeka oo taariikhda eto tumi ilama bilisiyeedad lamada kun labaatii kowd may bani qoomsoomay shirkii golo wasiirada shirkaas oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen iyo shirkaas geeka maylin ku hadlay dhowr qodob an ku muhiimsanaayay qodobadan ku muhiimsanaayay meba ku mid hayay arrimo amniga iyo mayle rais wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha usiina saas oo kale mashaariicda koonfur galbeed la ka fuliyay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta qodobadaasi aan ka muhiimsanaa shirkilin ku hadlay geeka tan koowaad hoobaan haqaadada qaybta amniga amniga deegaanada koonfur galbeed wasiirka amniga may banin sheegay intii eed iyo eedan faylayay oo mayle rais ciidamada dhammaantii oo heegan la geliyay qaarshu xataa banaanka ku howlgalahayaan sida ciidamada aan badan yihiin heegan la geliyay iyo nin sheegay isbuucyadanna intii magaalada baydhowo walsaas wing la sheegay geekan ku dhiina amnigana mayle rais isku kaashida hayaan ciidamada guud qaybo shoshal gadisan iyo wasiirka nin sheegay marka taas may bahaytay tii amniga linku hadalay may kaleedo ka sii daray wasiirka in dhammaantii oo ciidamada qaarshoo sida iyo un badan yinba deegaanada koonfur galbeed dhammaantii ku howlgalahayaan qaybta booliiska natalshoona amniga eed un sugahayaan iyo nin sheegay marka mas-uuliyaddaasna intii eto mas-uuliyad wadareed intii eto iyo nin sheegay wasiirka oo lankastaba mas-uuliyad ku saaranta amniga dowladda koonfur galbeed amniga mayle rais kaalinta koowaad yaa iskule tan lamaad shacabka iskule shacabka natalshoo intii dowladda iyo la shaqeeyaan iyo wasiirka amniga codsadi haddii shacabka iyo dowladdiin isla shaqeyna mayle rais dowladda shileediya amniga ma sugu korta marka saas daraadiiye may ballaax kana nagay intii mayle rais wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo mayle rais xukuumadda amnigaasna marka una dhan mas-uuliyadayna saaranta intii aad lankastaba kaalintii isu kuku eedanyay intii isku shaqeeyay amniga marka insha allah wasiirka maybaxka gabagabeeyay intii guud ahaan deegaanada koonfur galbeed khaasatan caasimada ku meel gaarka magaalada baydhowo intii mayle rais amni shee eedan faylay taas qodobka koowaad yahay qodobka lamaad mayba la ku hadalay wasiirka arrimaha gudaha yamay nin sheegay usiina wasaaradda intii howl badan iyo wada mashaariic badan iyo wada oo linka talagalay la ka fuliyay deegaanada koonfur galbeed shabeelada hoose iyo bay iyo bakool deegaanada dhan mayle rais mashaariicdaas la ka fuliyahay khaasatan mashaariicda oo xasilinta intii oo sida marka oo kale iyo baraawo iyo kulli laku howlgeliyahayo mayle rais ay ku socdaan meelo badan la dhisahay arrimo bulshada adeega bulshadana linka adeegahay suuq nagatoy mayle rais nagatoy horumarin kaleed helal nagadeen mashaariic badan jidid nagadeen mashaariic badan intii deegaanada koonfur galbeed la ka fuliyahay iyo wasiirka arrimaha gudaha nin sheegay xataa may nin sheegay wasiirka arrimaha gudaha in trainer badan la siiyahay golaha deegaanada oo la dooraday natashooba iyo xafiisadii intii liin qalabeeyahay qaarsho xafiisadii oo daliin dhisi liin qalabay iyo nin sheegay wasiirka arrimaha gudaha saas oo kale wasiirka arrimaha gudaha mayba xajeediyay ama codsaday may jirtay dhulul badan oo dowladda iskula haytay laakiin dad haysadaan ama dad degan haddii oo lahaanbaahada dhululkaas intii mayle rais isku codsaday khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen intii mayle rais dhulkaas haddii dowladda mashaariic laan hela haddii suuq nagadaasa iyo haddii mayle rais adeega bulshada nagadow intii mayle rais dhulkaas haddii liinbaahada lankii markaas rooga ama lankii markaas degan intii isugu dhibaad liin dhibaateena qofkaas ama mayle rais xoog hayna intii madaxweynaha ballan qaaday lankaas dhulkuusa degan intii lagu wareejiyo dhul kale la siiyo
بدرشي لسي روكاس نمي لرايس أديك بلشيد لك صوبي حدي إسبتال نقد الله هايتي حدي سوق نقد الله هايتي حدي أو مي لرايس نقد الله هايتي ميل أو دلني يرتع تا سبورتس كده يلاين عم الدولة دلينك تلقلي ملحوينا أنا مي ببلنق هذاي إنتي مشروع لينك تلقلي أما أديك بلشيد أما سيرفيس كلينك صوبي أو مشاريع لس أن نقد كورنا أو مي لرايس قول حدي لين بعد ملحوينا وسمسولي دس دمان دس وسقادي إنتي قول لسيو هي أدي مركز ميلها ديجا دساس أديج بالشدة أما صوب ياسة أما مال جلياسة قبل جودي مايكل يظلكوا هذا لي ميل رئيس أديج عفماتك وزارة عفماتك يلكوا هذا لي مشاريع بدن يفوليد وزارة عفماتك شقالة بدن يقرتي مشاريع داس أو يفوليد ديجا أنا ذبائي بقولي شبابي الخاص كفوليد وزيركو حجينك وزارة عفماتك يا أخبار قالوا نصي مشاريع لس أو أديك بلشود اللي انكتلق قالي وزارة ذو انكتلق وزارة عفمات انكتلق قالي يانا ميل رايوس وزيرك يا اللي كلون سيد وربحين تي ميل فيل مرايتو قولوا بدن يانا هويين مايكل ودر دارن كلا كداري انت تك كونفور قلبت كنول خاصة صومالي انتيو كفرجك نادن عذرك يا مرلمات عدنا الدنيا عفي عم الدنيا حك نجدي كوفيد 19 كي marka anti cudurkaas la ku digtoonaada linka talagalay waa ay gelinta linka talagalayna inta la sii wada iyo wali linka talagalay la ku qorseeday sida talaalka oo kale inta la qaadada iyo golaha wasiirada la ka qaaday lankastana linka baaqa anti uu qaadada meel raayo talaalkaas link la ka dhiri galiyo ama la ku qorseeday covid 19 Michael Ado saas oo kale warbixin hajeediyay in la ku dhigansaday wasiirka diinta iyo qafta يصير أنتي ميل رأس مشاريع بدن يودن وعلمذا لك وعي اليوم وعلمذا الدولة اللي سكيراو مساجد الدولة اللي سكيراو مركز قبل جبدي جنانة كمال حوينة عبد العزيز حسن محمد لفت جرام يقول وزير ده أنك باقي أنتي أرمو بلشة كل لك وضع شقية ميل رأس دولة نمذ لك شقية أمن لك وضع شقية يا مال حوينة نوسين دردارمي وزير كستنا أنتي وسم ميل رأس شقية جدده حفيز كيسنوس حاضر مركزة يا مال حوينة كقبل جبدي إيدي إذا ما سنتين شركة قولة وزيرة انتاس يا كدامي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وزارة ديغان كبونت لان ايا كولا موحا كفرتي دقمدا بران قبل كسناء كالكاس او يوغو كولا مدا يكوية لان ايا لوغا هدليو حالو فين ديغان محمود داعد كولا لوغا هدليو لان تا ديغان ايا لوغا خبتي مغالا دا بران قبل كسناء ديغان دا مامل كبونت لان kulankani ayaa waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta degmada bulshada ku dhaqan degmadaasi kadib markii maamulka Puntland oo warka soo saaray arrimaha xaalufinta deegaanka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee bulshada ayaa ka qayb galay kulanka waxayna sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta deegaanka ilaalinta deegaanka waa barnaamij ku saabsan wacyigelinta guud ama barnaamij guud ee ilaalinta deegaanka sibbu du xaramnaayna maanta ugu hadalno barnaamij ku saabsan ilaalinta deegaanka shirkan wuxuu ka dhacayaa 10 degmo Puntland oo waxa way qayb ka tahay degmada Baran dhamaan wuxuu ku saabsan yahay shirkaas oo ilaalinta deegaanka marka waxa la rabaa in bulshadu ay si wada jir uga qayb qaato waliba si gaar ah dumarka ilaalinta deegaanka mowduuca leena laga hadlaayo waa boor halkaas ku dhigay waa wasaaradda deegaanka markaan la yiraahdo waxay ka hadlaysaa iska fahmi karna oo deegaanka deegaanka waa ka aan ku noolahay inuu ku xeerad deegaanka inaga u baahan ilaalintiisana waa muhiim hadii aan deegaanka la ilaalin dadkuna jirimaayaan la yiraahdo wasaaradda deegaanku waxay noo wada wacyigelin gobol sanaag shirkan ama wacyigelintan waxaan nasiib u yeeshay intern halka fadhida marka la yiraahdo inteena halka fadhida waxaynu metereyna inaynu gaarsiino gobolka dhan inta inaga maqan hadda aan nasiib u yeelan inay shirka ka qayb qaataan waxaan saaran xil weyn oo aad u ballaaran waxaan rabaa maasiijkaas inaad horta gaarsiisan degmo mintulo inta uu ka kooban yahay gobolku ilaa iyo baadi محمود داعد ربعين تسيتي هذا دوما سنتي داعد محاد كتاقانا ومبرتا أمبا جمبركا وحلو يقانو إيه لغا سميو جيدها غارهان نجرسكا أو يوغو لغو فر سميو قيبو كترسان مغالدان جوهر إيه حرونتا دولود قبلات كان الشبال وربحنتان وحا أكور غلي مهد موسم هذي مهد أركي
gambar ayay soomaali badankeed ugu yeeraan balse reer dhoobay waxay u yaqaanaan wambar waa mid qadiimi ku ah dhaqanka soomaalida waxaana fadhiisigiisa adeegsadaa ragga iyo dumarka inkasta oo ay haweenka u badan yihiin waxaana ku soo aroortay mahmahdii ahayd gambar gaaban ayaan kuugu fadhiyaa waxaa laga sameeyaa haraga yacni maqaarka lo'da iyo ariga sidoo kale waxaa lagu looga dhigaa geedka garaska oo aad loo qaaweeyey dabadeedna waxa uu ku soo baxaa gambar ama wambar hadba kaa taqaano marxalado kala duwan ayuu soo maraa samayntiisa rag ayaana jilbaha dhulka u dhigta si ay u sameeyaan gambarka ismaaciil axmedey waa mid ka mid ah dadka farsamayaqaanada ee qaabaya gambarada jimbaar yacni sariirta laga sameeyo maqaarka iyo wixii la mid ah siti iyo asxaabteeda ayuu ugu waramayaa qaabka samaynta gambarada waxaan ku dabaqeen kursiga waxaan ugalay gambarada looma wada sameeyo hal nooc oo keliya balse noocyo kala duwan ayaa loo diyaariyaa kuwaasi oo hadba dalabka dadka ku xiran balse mar kale ismaaciil ha inoo sharaxo guud ahaan dalka guud ahaan dalka aad ayaa loogu isticmaalaa dalalka diriska sida jabuuti itoobiya iyo kenyana waa loo dhoofiyaa mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada jowhar aad aad u mahadsan tahay mahad qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal guud ahaan intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijka caawa iyo soomaaliya anigoo guuxa soo sare halkan idin kala socodsiinayay inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana saaxiibayaal waxaan idin leenahay isma dhaafno.